dhammaan daawadanayaashinu fiirsanaa dadka la daawano unuguna arko ana fiirsano unugu biriga yoongaane dhammaantiin bejkan balcad ool balcad ha ool balcad waxaa soo dhiyeysay maaragta subscribe mananay gadanaa subscribe maxaa isku mactir keenaysiinay subscribe soo dhaa macnaha ool balcad media waana islaami meel kasta ku nooshin caalamka ani waaye ani dhammaan daawadanayaashinu fiirsanaa dadka la daawano unuguna arko ana fiirsano unugu biriga yoongaane dhammaantiin bejkan balcad ool balcad ha ool balcad waxaa soo dhiyeysay maaragta subscribe mananay gadanaa subscribe maxaa isku mactir keenaysiinay subscribe soo dhaa macnaha ool balcad media waana islaami meel kasta ku nooshin caalamka ani waaye ani